ranka diirada oo shaqeeyay magaalada Galkacyo waxa maanta si diiran ugu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha jaaliyada waqooyiga America ee dowlad goboleedka Galmudug injineer Maxamed Cala Kaahiye wafdiga gudoomiyaha ayaa kulka ay soo gaareen gagada diirada oo shaqeeyay magaalada Galkacyo waxa halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka siyaasiyiin culimaadiin ururada haweenka dhalinyaro ee qaybaha kala duwan ee magaalada Galkacyo munaasabad kooban oo soo dhaweeyay oo lagu sameeyay gudaha garoonka ayaa soo gaaritaankooda kadib waxa halkaasii ka hadlay kuna soo dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha jaaliyada Galmudug injineer Maxamed Cala Kaahiye ku xigeenka duqa degmada Galkacyo injineer Maxamed Cabdi Cilmi muddo dheer oo aan joognay qoraxda ama airport-ka inuu na soo gaaro wafdiga aan sugeynay waxaan ku leeyahay Maxamed Cala Kaahiye ku soo dhawow Galkacyo waxaan hore u aragnay ama u daawanay hadaan nahay reer Galkacyo sidii mugga lahayd ee sharafta lahayd ee maamuska lahayd ee u soo dhaweysay Maayir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxaan ku leenahay soo dhawow waxaan ku gudaynaa intii in leeg saaka 3 saac bay dadkaani qaybta ugu horeysay yimaadeen intaas qoraxda la joogay waxaan ognahay waxa aad ka qabatay wafdigii ka socday degmada Galkacyo ee tagay America iyo waxa aad u tartay ama waxa hadda aanu filaynaa hadii lahayd ma inay naga soo gaaraan oo talada iyo waqtiga badan aad ku bixisay waxaan rajaynayaa in Galkacyana si leeg sidaas lagaaga soo dhaweyn doono la iska yeelyeeli maayo wax qabadkaagi waa muuqda waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad ku soo dhawow degmada Galkacyo iyo bulshadaadii iyo dadkaagi tolkaagi walaalahaagi odayaashaadi dhammaan ku soo dhawow sidoo kale waxa wafdiga gudoomiyaha halkaasii ku soo dhaweeyay hadal la bogaadin iyo ducaysi ugu jirana ka soo jeediyay qaar kamid ah waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkaasii ugu soo dhaweeyay Maxamed Cala Kaahiye Sultan soo dhawow yacna furan ku soo dhawow gobolkaagii mudug waana jeenaynaa inaad mustaqbalka gobolka mudug aad wax badan ka bedeli doontid Sultan Maxamed Cala Kaahiye waxaan leenahay Galkacyo ku soo dhawow dalkaaga ku soo dhawow dadkaagii oo ku soo banaan baxay ku soo dhawow waxaan leenahay intaan oo ummad ayay maanta isku ka soo banaan baxday lix jeclo iyo dadka deegaanka inaan un baqreyd ayay isku ka soo baxday Sultan soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagaba annagu dadkaagii baa ka midnahay madaxdeeda ahayn aan isku keenay soo dhawow dadkan qoraxda waxay u taagan yihiin mudnaantaada iyo sharaftaada iyo magacaaga inta aad ka soo qabatay Galmudugna waa la hayaa inta aad soo martana kuuma amaalgudi karna waxaan leenahay ilaahay ha ka amaal mariyo haddana waa ognahay inaad diyaar u tahay inaad ka sii shaqaysid ayadaan kugu soo dhaweynayna gacna furan baan kugu soo dhaweynayna gabangabadii waxaa halkaasii qodbad dheer ka jeediyey Karim Had Ciliyey soo dhaweyntii maanta loo sameeyey injineer Maxamed Cala Kaahiye gudoomiyaha jaaliyada dowlad goboleedka Galmudug ee waqooyiga America isagoo uga mahad celiyey bulshada reer Galkacyo siday ugu istaageen soo dhaweyntiisa waxa uuna carabka ku dhigtay ujeeddada imaatinkiisa aad iyo aad bay qiiro ii gelisay maantay waxaan qabaa soo dhaweyntan inay tahay soo dhaweyn tii qaranka ameen qarniga markaan arkay shacabka tirada badan ee maanta halkan yimid adeerkay Xasan Maxamuud Heel oo ah aasaasayaashii Galmudug annaguna aan ahayn dadkii hoggaaminayeen dhalinyaradii hoggaaminayeen aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ugu soo dhaweeyo Galkacyo Xasan Maxamuud iyo shacabka Galkacyo horta nambar waxaan ka xusanaynaa jannada in loo duceeyo jannada raxma Allah ka sawaabiyo Cabdullaahi Cabdi Xasan oo ahaa hormoodkii na hoggaaminayay markii wafdigii ugu horeeyay ee Professor Sharwac iyo ninka la yiraahdo Cumar Salaad iyo Caalin Madaxweyne Caalin dhammaan ay noogu yimaadeen Minneapolis laguna aasaasayay qabanqaabadii Galmudug waxaan aad iyo aad Xasan Maxamuud Heel iyo tiimkiisi uga mahadcelinayaa dowlad goboleedyada iyo maamulada Galmudug ka jiray waqtigaas maamul walbaba wuxuu la baxay magac qabiilkooda iyo deegaankooda ka tarjumaya laakiin reer Galmudug waxay ku fakareen Galmudug iyo mudug iyadoo la gaarin inay sii bilaabaan taasi waxay ku tusinaysaa bisaylka siyaasadeed iyo sida ay u jecel yihiin midnimada gobolka Xasan Maxamuud Heel wuxuu ka mid ahaa dadkii na hoggaaminayay
dadkii aan maamulka galmudug lugayso ku istaajiyay wasiiradii ugu horeeyay oo kamid aha aad baan kaaga mahadcelinayaa xasan maxamuud heel waqtigaadi inaad qurbi ka soo tagtay halkaan aad waqtigaadi gelisay walaalayaal Soomaalidu waxay tiraahdaa run ahaantii sidaan in kugu lisay waan noogu habaysan waa idiin habaysan waan idiin lisay adinkuna waa idiin habaysan 15 sano ayaan galmudug horumarkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo mas'uuliyadeeda inaan soo dhaweyno inaan dhaqaale u aruurino inaan mashruucyada qayb ka qaadano qasriga madaxtooyada ee gaalkacyo xasan maxmuud heel maqaatib uu ka yahay jaaliyadeena qaybtii ugu weyn ay ka qaadatay ee dugsiga elguula qaybtii ugu weynaa ma ka qaadanay ee degmad ameen guriga degmada hobyood annaga dhisnay lacagtii ka soo dirnay mareykan ee bandiiraley iskuulaan ka dhisnay annagoo uu hoggaaminayo ee ninka la yiraahdo Cabdirsaaq Cabdulle af barwaaqo mashruucyaal badan baa ka sameeynay aan walaalayaal waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 15 sano la soo dhaafay aniga kaliya ma ahane intii ila shaqaysay ee reegal madug mahad baan u celinayaa caaway saacadaan la joogo 20 wiil oo gaalkacyo joogta ayaa Facebook live waxay ku xariirinayaan North America jaaliyadii galmudug ee Minneapolis joogtay hadda saacadan waa soo jeedaan waa soo waceen xafladan live ayaa u fiirsanaya dunida dacaladeed ayaa laga fiirsanaya intii naan timid 3 milyan isaa fiirsanaysa aba qoraxba la taagan yahay waxaan rabaa inaan idin sheego walaalyaal anigu safarkaygu wuxuu ku saleysan yahay arin aad iyo aad muhiim u ah arin dalka iyo deegaanka aad ugu geedkan yar horumar gaarsiinaysa waa arin dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka galmudug ku saabsan ayaan u imid waliba dhaqan waxaan u imid hal qarni jiray 101 sano maanta jirsaday waxaan rabaa message maanta inaan diro dhaqanka waa arin dawladda ay sabixin dhaqanku waa wax siyaasada ka caagan dhaqanka waxaa bixiya kaliya dawladda ma bixisa shacabka waxaan maqaati ka caaway maanta in shacabiga gaalkacayo kalsooni iyo runaantii yididiila fiican ay ugu abuureen maanta qoraxda iyagoo taagan walaalayaal waxba hadalka badin ma hayo qofkii raba inuu wax noqdo dawladdu uu sanaadinay dadkiisa ha kasbado sida maanta intaan ay soo baxday baan idinkaga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol qoraxda maanta saad u taagantiin iyo dhididka in ka baxaya rabbi ha idinka siiyo ajar.